الديار والقريان حلوة غدر بالكولا وبريل ويو طاهيديوك وقضسية وقضسية السلام عليكم ورحمة الله وبركاته داوديال كسر هذا برنامج كأنه هرمك الدلك أو النقطة برتين معنا كستو أربعة هنا عندك سيدون تي في قرن كسوماليات حرمت أكلية مجال لندن برنامج واحد نسعسي وأنا جا حنا نشدنا حالنا داوديال البرنامج كأنه هرمك الدلك وحن كسر قادة جنة أما أكسر بسيا مركز تا وهرمك الدلك مال كستو دلك سومالية كم إذا مركا أنت أنا برنامج كسر جد قلنا حن سيدونا مو قالوا قد كتلفون كانوا نقول سحرية كرتين أو وايدين فري هاي رايجين وكان يبي كرتين يسدي أزليدي هن وحياة لوجو بدلك هرمك أما أزليدي يدين كوبا كسي هذه كرتين مركب واحد بل إلى دعوتان وقال ير مفيريو كليب كساب سن برنامج كان عاو أن كهذا muqaaladaas ku saabsan barnaamijka horumarka dalka waa muqaal laga soo diyaariyay magaalada Muqdisho iyo nawaaxigeeda sida ay waxa la intusahay ay u soo laabtay bilicda magaalada Muqdisho ama loo rabay in horumar loo sii gaarsiiyo dalkeena Soomaaliya qayb badan oo kamid ah marka markastana waxaan ku daawan kartaa ama aad ka daawan kartaa TV qaranka Soomaaliyeed barnaamijada ku soo gudba inuu soo cusboonaado haddana waxaan u bayraya qadka qofka telefoonka ugu soo horeeyay oo caawa barnaamijka qayb qaadanaya asalaamu alaykum abaay barnaamijka ayaad kugu soo dhaweynaya magacaaga meshan soo wacayso abaan ka soo wacaya Birmahan magacayga waxa la yiraahdaa waxa ururka weenka gabdhaha Birmahan soo gabadh kamid ahaanahay waxa la yiraahdaa Xaani Cali Siyaad aad iyo aad baan ugu faraxsanahay arintan aad iyo aad idan ku soo dhaweynayna walaal maxaad asleedahay horumarka dalka Soomaaliya ama magaalada Muqdisho ama halka dalka Soomaaliya kamid ah maxaa laga bedeli karaa maxaa soo gudbisay soo gudbisay dadka waa ka horreeyo dadka dhanu anigu waxa dadka waa ka horreeyo qof waxaanahay habeenkii hay habeenba maskaxdeedu ay ku xiran tahay marka aad iyo aad iyo aad baan u faraxsanahay hawsha halkan laga wado iyo maxaa tiraahdaa dib u habeynta iyo isbeddel weyn baa ka dhacday Ilaahay waxaan ka baryahayaa okay ilaahaygii boqorka ma aragtay sidaan iyo si kasii wanaagsan fasaxa soo socdana hadda waaba kambaadda waa ku jirnaa ummadda Ilaahay waa yaacaysa marka ummadda Soomaaliyeed waxaan ugu talin lahaa inay waddankoodii wax ka dhistaan
oo dhibaatada iska daayaan waad u jeedaa South Africa sida maaragta dadkii loogu galaayo inay maxaa tiraa waddankooda kusoo noqdaan businessyadii furtaan dhulka xaaqdaan horumarka maanta xamar gaartay ilaahay baan baryahayaa in maaragta ilaahaygii boqorka ah uu sii laba jibaaro sii saddex jibaaro aad ayaa u mahadsan tahay waxaan jeclahay markii aad dalka soomaaliya ku laabato samarkan ama fasaxa soo dhow la socda inaad waxyaaba badan ka qaban doonto oo horumarka dalka wuxuu siyaadina ama bulshada soomaaliya anfici doona waxaan rabaa inaan tansan u tallaaji dadka la xaaqo kulli cala xaal shaqo aada u wanaagsan waaye aad iyo aad u mahadsan tahay abaayo waa qadka xiga ayaan u laaban doonaa hadduu ilaahay raalli ka noqdo asalaamu calaykum waxaa umalnaya qadkaas ma suurtaboysay laakiinse dadka bulshada soomaaliyeed meel kastoo ay ku dhaqan tahay waxaan actually aan u sheeg dib ayaan isugu soo noqon doonaa asalaamu calaykum wacalaykum assalaam waa barnaamijka ayaan kugu soo dhaweynaya magacaaga meeshan ka soo wacaysoo waxaan joogaan kaasoo waca magaalada jarmalka magaalada munich magacaaga walaal magacayga waa xuseen sheekh cumar xuseen aad ayaan kusoo dhaweynaya walaal waa ku mahadsa walaal waxaan jeclaa barnaamijkaada mar walba daawadaa marka waddankii aad ugu xiisay magarad aad ayaa u mahadsan tahay laakiinse waxaan u malaynayaa jarmalka meeshaad dhadaan joogaa soomaaliya wax mar hore ayaa kugu dambeysay ma rajaynaysa inaad ku laabato maxayse kula tahay haddii aad tagto maxaad ka qaban lahayd isleeda wallaahi waddankii inaan wax ka dhiso inaan macnaha dhaqaalo geliyo inaan waxaan ku dhahaa ishe ganacsi iyo waxaan ka fura okay iyaduna aad iyadu anfacaysaa dalkaaga hooyo wax kuu dhaama malaha waa ogtahay qurmeyaha ama meelaha la joogo sida ay soomaad ugu dhibaataysan tahay xuseen aad ayaa u mahadsanta walaal qof kasta ama waddan kasta uu joogo markaas dalkiisa hooyo wax uga wanaagsan malahan ama uu isleeyahay meeshii aad ku dhalatay marka qadka telefoonka ayaan u laabanayaa asalaamu calaykum wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu waal barnaamijka ayaan kugusoo dhaweynaya magacaaga meesha kasoo wactamaysaa abaa magaca london kasoo wactamaya magacaygana waa foos xaashi bootaan foos aad ayaan kusoo dhaweynayaa maxay tahay ra'yigaaga ku aadan barnaamijka caawa maasha allah barnaamijka aada uu qurux badan yahay inay la tuso dadka aan ka warqabin magaalada muqdisho wax ka socda iyo horumarka ka socda okay tv qaranka ugu faraxsanahay tv qaranka uu waxay tahay shaqadiisa inay dadweynaha ay tusto wax walba oo dalkii soomaaliya ka dhacay ha abaay tvga waa tvga qaranka magaalada muqdisho waxaa ka dhacaya inuu dadka tuso meel kas dalka soomaaliya kamid ah maxaad isleedahay adiga haddii aad soomaaliya aadid ama qorsheynaysa inaad soomaaliya tagtid oo isleedahay maxaad ka qaban kartaa ama ku siyaadi kartaa wallaahi waxaan ku siyaadi karaa ummadda soomaaliyeed meel kasta ay joogto waa inaan dalkeena aadnaa sulaakiisa sida naloo galaayo soomaalida carabaha iyo dadka la gubaayo iyo dadka lagu shubaayo dhagaxa madaxa looga garaacayo nafta looga jaraayo alwaaxa iyo dhagaxa marka soomaaliya u noqono businesskii waxaa la waxaa haysano waa inaan soomaaliya aadnaa anigana waxaaba waxaa hadda landadan joogaa laakiin waxaan u socdaa soomaaliya inaan noqdo askariba ayadana shaqo wanaagsan waaye marka qof walba dalkiisa ayaa anfacaya soomaha haa dalkayga anfacaya waana tagaya insha allahu kariim ha aad ayaa umahadsantaa foos oo london naga soo wacaysay marka qof walba waxaa u muhiima oo una wanaagsan dalkiisa hooyo meel ka wanaagsan ama meel ku doorsanahaya ma jirto waa ogtihiin wadamada kaleeto oo shisheeya inaysan faa'iido lahayn ama ay actually ay mar walba tahay waddan adigu aadan lahayn oo ay ka wanaagsan tahay mar walba inaad waddankaaga hooyo joogto qadka xiga ayaan u laabanaya asalaamu calaykum calaykum asalaam walaal walaal barnaamijka ayaan kugu soo dhaweynaya magacaaga meesha naga soo wacayso walaal magacaygu waa cabdulqaadir cabdullaahi weheliye cabdulqaadir goobe waxaan kasoo hadlayaa gobolka yorkshire magaaladiisa ladis okay walaal aad ayaan kusoo dhaweynayaa muxuu yahay ra'yigaaga ku aadan barnaamijka horumarka dalka walaalay horta mid waa tahniyad aan u dirayo dhammaan ummadda soomaaliyeed khaasatan guddoomiyaha gobolka banaadir tarsan aad ayaa u mahadsan tahay midina waa dardaaran mid waa tarsan aan u dirayaa horta waxaan leeyahay guddoomiye waa mahadsan tahay 14,000 waan ku salaamayaa runtii anigu ilaa 45 jiraa weli maanaan arag qof shaksi soomaaliyeeda oo sida aada u shaqaynaysa u shaqaynaya waan kaaga ku hambalyeynaya horta marka hore aad ayaa u mahadsan tahay halow midda labaad waxaan ku dardaarmayaa war dadka magaalada muqdisho joogow war ilaahaydii amuurta ka cabsada qabiil xaggaas ka dhiga anigu waxaan u malaynayaa waddankan waxaan soo galay inaad eertay 3 sano ka hor
markaan halkaan imid iyo markii aan waddankii joogana laban ahaa markaan waddankii joogay qabiil iyo balaayaaga dhex guuxay sabeen ku sheegi maayo laakiin maanta waxaan bartay oo saddexda sano aan jaamacad la yidhaahdo wadani jacayl ayaan dareemay markaan arkay nin dhulkiisa xaaqanaya nin maxaa dhulkiisa nadiifsanaya nin dhulkiisa ka shaqaynaya nin u dhimanaya markaan arkay runtaan kuu sheegayahay waxaan ballan qaaday marka ugu soo horeysa haddii ilaahay idmo inaan dalkii u laabto aniguna cabdulqaadir cabdulaahi weliya la yidhaha waxaan ballan qaadayaa caawa waqtigan aan ka ballan qaadayaa telefishinkii ummadda soomaali ku sheegayaa inay ii qorantaa saddex bilood inaan nadaafad u tago magaalada muqdisho oo anigu aan kalin garaayo wax lacaga iyo midnana aan ku jaad garay okay aad ayay umaadsan tahay marka haddii aad dalka soomaaliya tagto meel kastoo ka mid a muqdisho keliya ma aha meel kastoo dalka soomaaliya ka mid a haddii aad wax ka qabato waxaas adigana waa ku anfacahay in dalkaaga hooyan waa u qabato maaha inaad lacag ku shaqayso maya waxaa ii horeysaada inaan gurceel iyo xamar xamar iyo gurceel labadaas inaan dhoorta ka bilaabo kabacdina gobolooyinkan ku xiji doonaa asalaamu calaykum okay aad iyo aad ay umaadsan tahay walaal qadka xiga ayaan u laabanaynaa asalaamu calaykum wacalaykum asalaam waxaa ahay gabar 13 sano jirto waxaa ku dhashay yurub waxaana maanta ku faraxsanahay anaa arko muqdisho oo dhismatay oo magaalo ekaatay weligeen ma arkin muqdisho oo nabad ah oo dhisan markasta waxaa arkaa muqdisho oo burbursan oo dad la dilay diig iyo waxa lagu xumaado markaas markaa maqlo muqdisho telefishinka laga soo saaray waa ka cararaa sababto waxaa sidahaa mayd ama aragtaa laakiin maanta waxaa ku faraxsanahay anaa aniga hadda waxay igu dhiirigelisay anaa muqdisho tago anigoo weligay soomaaliya tegin oo afrikana tegin okay maxaa markaas muqdisho dadka lasoo kulantay maxaad soo aragtay ma isleedahay meel la joogi karo waa inuu ku noqotaa tirtiraysa ani weligay ma tegin muqdisho soomaaliyana ma tegin weligay afrika xataa ma tegin laakiin insha allah masuuradan markay anaa tago doonaya haddii aad tagto maxaad jeceshaa inaad qabato anaa koo waxaa ka bilaabi lahaa anaa ilmaha yaryariiska uba baahan anaa caawiyo oo meesha ku dhiban kadib waxaa isku dayi lahaa anaa oo dhismaha ka qayb qaato oo sidaa ku caawin kara dadka ku caawiyo okay xamar ama soomaaliya meelaha kasaysaa magacyadeeda ma taqaanaa meelo badan oo soomaaliya isleedahay waad garanaysaa magacyadeeda xusuusateed wallaahi anikoo kadibna hiiraan waa tegi lahaa okay ha okay maasha allah aad ayay u wanaagsan tahay adoo gabar yara haddaad ku fakerayso ama aada rajaynayso inaad dalkii soomaaliya ku laabato qadka xiga ayaa u laabanina asalaamu calaykum wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu walaal barnaamishka ayaan kugu soo dhaweynaya magacaaga meesha naga soo wacayso abaayo waxaan kasoo wacayaa london magacaaga stratham faaduma dhicisaa la yidhaha abaa faaduma aad ayaan kusoo dhaweynaya maxuu yahay ra'yigaaga ku aadan barnaamijka horumarka dalka abaaye waxaa aada oo faraxsanaya hadda waddankii oo la habeeyey maanta mar horaa iigu dambeysay 12 sano horta waddankii ma tegin haddana waxaan arkayaa farxad wallaahi waxaan sheega xataa ma garan karo hadda ma rajaynaysa inaad ku laabato maxaad jeceshaa ka qabato markaa soomaaliya ku laabato alla waan jeclahay abaaye inaan ku laabto waddankii waxaa idiin rajaynayaa horta guul aa idiin rajaynayaa cadowgana allaha idinka qabto ma maante saa waddankii a u hagaajiseen oo aa u dhex joogtaan oo noogu soo gudbinaysaan aada iyo aadaa u mahadsan tihiin ma maante maxaa qorshaha ood rabtaa dal soomaaliya ada inaad ka qabateed wax gooni ma ku qorshaysan yihin faadima maadaama wax badan moogtaa waxaan rabaa inaan qorshaha aniga iigu horeeyo horta haddaan imaa waddankii inaa dhismaha dhinacaan ka galo oo aada horumarkii ama bilicda magaalada soo celiso samaha dhinaca aad ka bilicda magaalada ahaa bilicda magaalada soddonkii iskaa wax u qabto inaan kala shaqeeyo dhulkii inaan xaaqo wixii dudunsan dadka iskaa wax u qabto ku shaqeynaya inaan ku shaqeeyo wax alla waxaan haayan aan geliyo aada iyo aad umahadsan tahay faadumo waa fikrad fiican marka haddii uu qof kasta dalkiisa dhistan waxaa umalna isaga ayaa anfacaysa qadka xiga ayaa u laabanna asalaamu calaykum alaykum asalaam waraxma wal barnaamishka ayaan kuu soo dhawen magacaaga meesha naga soo wacayso
ولا على أسنان دم رأس شو قال شو مني أكرس الله يا على أنت نقص عيسان شو مني شو قال أوكي هذه نقص رين وال محيي هاي رأي أكو أدم برامش كور مركز دلك محاسس لهذا لوسو كوري كرام محاسس لهذا هاي إن هذه رأي هانت هذا ولا لا هاي برامش كور مركز دلك خلاص مركز كوري وصل وين يا بقول سو بقول أفتحنا ما قرأت هذا أم أسنتم مركز الأول وحن هناد سلام الدين يا الدنيا قول كناد مجانا كرسان إذا كان أحسن البرنامج كأجل الله رمك هو الكبنادر ودا دينا وقت غير أي مقرة. Okay, thank you. أنت أكيد بحنا يا دمان بس كسومالي كل جد بقى بيالد يا سبقس في الحياة وها جد ده حكيني كلا جماعة سبقس في جماعة يجيب وحكي جويان قربه يبهل خليه دجال سكي متى إذا مرة مقرة. Okay, على ما دام القربه هناك شو بتمرسين السومالي دي ولا بتو. سيسي عن سيسي عن مالينا برضو عن كده أو البرنامج كحافل دي ديان كي عن كسب كان سيسي بقول كي بقول ورجينا يا دوان إن شاء الله دي لا جاهد مصيرة ورسيها بقى حاج على أنا كده بضلك سمع لما كاتكتب والله أنا يا هبة بريون في واحد أنا هرم مركز قيس وح برسل أنا كده قاعد كدي لا يرادو عن بس كتو بس كرين محرصة بقى أنا فرو مجرم إذا فاس إن شاء الله بقول كي بقول أوكي هذا يوم أسنت علي قد كحجة أيام والله وإن السلام عليكم Hello. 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 Assalamu alaikum. Waalaikum salaam. Barham shayn kuusu duwina magacaaga meshan naga soo wacayso. Wa ma santa magaciiga Marijuna yaal ha? Marri aad ayan kuusu duwina. Ah aad ugu mahadsantaa barnaamijka marar badan oo arkay barnaamijyadan oo kala adiga wadid. An aadan ugu faraxsanahay Muqdisho si maanta uu eegtahay ee dhamaan Soomaaliya dhan. Okay, maxaad isla dhahay wad waadiya Soomaaliya tagto amar jeenisa inaan Soomaaliya tagto oo wax ka qabato adina cagaad uu horumarka dhinacaaga ka gasho. Insha Allah aad iyo aad u rajaynaa bii ilaa idin inaad tago mar dhaw. Musa qashaa kana qayb galay. Musa qashaa waad wixii aad qabaleed. Dismayaashi inaan ka qayb galaa ugu talagalay bii ilaa idin iyo xaliyeysiinyaasha lagu dhidhiyo boorarka adii ilaa idin insha Allah qorshooyinka igu horeey aan qabadoona marka Muqdisho tago. Okay, waa aad iyo aad u wanaagsan tahay marka dalka marka tagto adii aad wax ka qabato waa onodo un aduu is wanaajiyo samaha. Insha Allah adii ilaa idin. Adigana waa ku maasantaa barnaamijyadaada. Maryan waxa ugu wanaagsan oo sida dawladda Soomaaliya u jirtay maxaa kaaga mid aha? Oo dalka Soomaaliya laga sameeyay. Masha Allah. SNTV sidoo kale wax walba barnaamijyada soo bandhigayaan. deed kala dawladdana waxa aad ugu faraxsanahay calaashan dadka hiddiilaha ay galiyeen iyo rajada ay u dhiseen waa aragtay diyaaradaha iyo meel kasta dadka Yurub oo jooga dhan waxa laba wadanka inay u wada noqdaan calaashan dawladdan haddii inta xuquuq isku saari laheen qof ma ba imaateen bo okay maryan aad iyo aad ayaan adawgay inta dhiman ilaaha naga qabto adii ilaahay idmo ummada Soomaaliyeen meel kasta joogtan waxaan balya u wada diraa aad iyo aad mahadsantahay maryan qadka xiga ayaan u laabanaynaa assalaamu alaykum Hello. Hello. Waxaan Assalaamu alaykum. Wa alaykum salaam. Waxaan ka ku soo dhawaynayaa magacaaga meesha naga soo wacayso. Haa walaashi Cabdi. Cabdi aad ayaan ku soo dhawaynayaa xagga naga soo wacaysa? London walaashi. Cabdi muxuu yahay raayiga barnaamijka horumarka dalka aadan? Maxaa sidee dadka walaal u soo kordhin kara horumarka dalka? ما شاء الله هرتا ما شاء الله بروجرام في عناد كنتي يو جوار بروح بدن باتي ما شاء الله وحياله في عناد كوسو هذا هرتا الله ذي نوا هذه بروجرام كوا هذه يوم عسنت ولا تان كلا كان هرتا أنا ولد يجوا تلو عنصو جيرين جري فنتي وانك كان عن أها إن بابور تخنجيا شلقة بدلو مقدشو وانك هذا كور صو جيرين أنا تلا ذا في هذا أه تكسياشو كلاتا لقى بدلو من حي هذه خنجياشة أو خنجي عصبان لماريو أو كمبانيال أي قبصدان تلبيشي كا يونيفازو الكيفي أيانو كسو شغي رون أحان تي تاسنو حيكين تهور مرح آدي أقرح بدن وحانا كداو دا مر والبو تلبيشي كا ليرادو سومستان مقدشا يا مرو كتبنا جعلا يا مقدشا يا مرو كتبنا جعلا عبديو ماي ولاكي كما يبان هل كان جو هل كان مارت أن كددالو يا إن شاء الله هم دتك مارت أنه علي جلنا هاي sida awgeed baabuurtaas in ka soo jeediyana anoo inta jooga aan fikirkaas isaga soo jeediyay run ahaan haye ma rasheenaysa ama ku qorshaynta in Soomaaliya aado ma sha Allah insha Allah ha waxaan soo jeedinaa insha Allah talo ku saabsan xagga horumarka ah shaqada ugu horsa qodanta waxa noqonta Cabdiow dalka walaashay waxyaalo fara badan ayaa ka qaldan
حق ما أركتي ما عندي دولة من ماذا حق سيستم كأي وحيال فرد بدن حق حتى أخلاق أهم بكم أهانتي وحيال فرد بدن بك قلت مركة ثلاثة إذا تلقوا بما هم وحيال آدي آد أفرد بدن أياد دون هيا هدو إله إدمو إن أنا قشق إيو أنا كقبت دلك صومالي هدو إله إدمو هذا يوم ما سنتها ورأيقا مركة قدك حقايا الله بنا السلام عليكم وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته هذا يوم السلام والبرنامج كان خصوصا وين ما قاعد ماشي نسويه صح؟ هذا هو محمد أحمد نور الله محمد أحمد نور جوجا دلك كينيا especially نيروبي محمد هذا يوم خصوصا وين والله ما حد تهري البرنامج كعوق أذن والله الله أذن خصوصا لما يوقع إيو تيجي قرنك سلام كدي وحنا يعني زي هذي وحن ربا إن شاء الله مقدشين نقول أبطأ أنا جو أدرك فرح زين ما دام عون كنت سؤال قادم أيه وحيلا كده أي سود أفريقيا لابد له يا دنيرة الصومالية ها أوكي ألو هوا لقمة لا أي أقول يا أبدا أقول فرح سنة أيه أقول لك سلام يا بلا شيء أقول له بدل متى قال سنة كيني أشوف ده الصومالي ما يقدر متى تضلك ما أنت بقول له بتدوه وأنت نعاق شدنا مسو كو قرشتنا سوماليا هذا وان شاء الله في نيروبي وحان جيرا محمد مركا رايغانا وا اكشني راي ادو في عمرك ادي ان كان مدعلين اولدوي وحان نغ سو وعدي كينيا مركا وا ما سنت ولال داود يا المركز تبرنامج شهر مركز ذلك وحن وطلق قلنا إذا دوينها إن عن لو ذا جنوا أما أي نلا أركان أما وحكس تو ذلك كده عيان سو قد من السياي أو جادان ذلك سدوي هاي أما وحكس سو بدلي أما وحكس كسو أم أي كسو كرني ذلك سومالي مركز تو كم إذا بعض شكلي ما هن وسومالي يدن مركا دوينها مركز تو حن ويدينا أما عن actually عن دهينا عينا نغلق بقتان تيجو دكوا دن مركز تبرنامج كسدوي هاي هور مركز ذلك وحي لقي بدل كرا أما وحي الوسو كرني كرو برنامج دبي اسوس لا بان قد تليفونك يا والله بني السلام عليكم وعليكم السلام ورحمه الله وبركاته والبرنامج ان كوسو دوينه ماغاك مشان كسوعيسو مريان حاج عبد الله باي لندن انا اللي كسوعايا مريان ان كوسو دوينه يا والله حتى هرايغا كو ادن برنامج هورمارك دلك قفت وحان سلام يا اديغا يو بعد داد هنيس برنامجك متك قالسن تي في جايس ان تي في قرانك الصوماليات ان رايغيغا باي ودن كورتو ودن كين الحمد لله waxaan jecelnaa wax walba oo wanaag ah inaan u soo bino sax marka ilaahay waxa uga rajaynayaa nimcada iyo barwaaqada amaanta haysana ee nabad ilaahay inuu noo saaliyo awalan okay mid ka sii fiican waa sugeyna insha Allah ta'ala abaa wadankii waa aragtay soo dhisme oo qurux badan yahay runtii dad ku soo dhigooday naftooda u waayay dowladda ilaa madaxweynaha ugu horeeyay ilaa ninka naagta uu ka xaqaysaa ma ninka xaqaayo horta waa dad abaalkooda aanu gudi karin ilaa ajri xasanada ka siiyo hadii oo la shaqeeyo ayaga ama la shaqeeyo waayo waqti hadii la shaqeeyo wax ma tarayso hadii la shaqeeyo laakiin bilicda magaalada Muqdisho ama dalka Soomaaliya meel kasto ah way soo noqonaysa hadii oo la shaqeeyo waa beenta ama aanan hadda Muqdisho ka imaaday raayi ahaan anigu waxa ka imaaday wadankii aan ka imaaday 3 bilood ee baran ku maqnaa haye ma shaqo soo qabta umalaneya taa marka wadanka wuxuu u baahan yahay been ma ku sheegay farqigaad fool ma dhaqayso in la iscaawiyo la isgaram istaago oo maxay ahay tul aan hadal kaliya aysan ahaano ficil kale hela horta loo baahan yahay okay mariyana maxay maxaa isleedahay oo ka maqan maxaa isleedahay lagu kordhiyo maxaa isleedahay oo barnaamijka horumarka dalka ku aadan oo sidoo kale waxa uu wadan hadda labi 20 sano dagaal iyo problem idin ku dhex jira 3 sano aan dhaho waa wadan abaay wax walba u baahan education ku baahan yahay wuxuu baahan yahay nadaafada bilicda dhismada wax walba u baahan isbitaalada wixii oo wadanka basic ahaayo dhan u baahan yahay abaay in laga caawiyo marka dadkana waxa uga jeedaa inay waxba caawineynin adoo maxaa la waayay waxaan qabaa wadanka wuxuu baahan yahay in la noqdo la dhiso lagu dhiso iska wax u qabso maxaa la waayay ninkii saadisto wadanka quruxda badan inalka ka daaran yahay nina dhisay maxaa isleedahay marayney waa ku soo kordhi kartaa adiga laftaka raay ahaantaada hadii aad iska hadal shakhsi ahaan raay ahaantaydu waxaan ku soo kordhi karaa xoogeyga maskaxdeeda xoolahayga waxa uu walaalay wixii aan maanta wadankayga aan ku soo kordhin karo ani ahaysto dhanaan diyaar u lahayd inta kale Soomaaliyeedna waxaan farayaa walaalaha
inay qof walba geeskeeda ka qaabato gacmo wada jiray wax kuwada gooyaan. Marin, aad ayaa u mahadsan tahay. Waa ra'yigaaga ku aadan barnaamijka, ama wixii aad isleedahay fikrad waa kulugu kordhi karaa, ama aad isleedahay waa un ka dhimayhiino. Marka qadki xiga ayaan dib ugu laabanaya. Asalaamu calaykum. Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaat. Waa barnaamijka aan kugusoo dhawanay, magacaaga meesha naga soo wacaysa? Walaal, magacaygu waa Fahmo, waxaan kaa soo wacaya London. Fahmo, aad ayaan kugusoo dhawanay. Waal walaala, barnaamijka waxaa uga qayb qaadan lahaa magaalada Muqdisho, maadaama ay sidii hore ka bedelmatay, inaan volunteer ku shaqeeyo wadanka insha allah markaan laabto. Maxaa ku qorshaysan rabtaa inaad samaysid Marina, haddii aan fahmoy, haddii aad dib ugu laabato dalka Soomaaliya? Inaan volunteer dowladda ugala shaqeeya qashinka, meelaha dayacan, waxyaalahaas oo dhan, inaan insha allah xoogii ku kaalo magaalada Muqdisho. Maxaa isleeda waa lagu soo kordhi karaa aan horumarka dalka ama dalka Soomaaliya meel kastoo ay tahaba, maxaa isleeda lagu soo kordhi karaa? waxaa lagu soo kordhin karaa. Hadda waddankii waad aragtaa burbura hadda laga soo noqday, waa aragtaa meel walba way dhismaysaa. Waxaan jeclaan lahay dadka dayactiraysan in kor u qaadmato insha allah. Okay, ma rajaynaysaa inaad waddankii dib ugu laabato Fahmay? Dib inaan ugu laabto waaba jeclaada, inaan dowladda la shaqeeya aan barabaa insha allah, oo volunteer ku shaqeeyo. Aad ayaa u mahadsantahay Fahmo. Haddii aad dalkii tagtana waan arki doonaa insha allah, wax qabadka wanaagsan ka soo qaban doontid. aad ayaa mahadsanta walaal. Muuqaalada hadda arkaysaan waa qaybo ka mid a magaalada Muqdisho oo lagu soo kordhiyey horumar casriya, ama oo haddana weli lagu sii wado aan loo dhammaystirin. Hadda sidaad arkaysaan waa meelo ka mid a magaalada Muqdisho, jidadkii magaalada Muqdisho. Haddii ay actually aan la wada qaban ama aan loo wada shaqeyn ama aan loo wada istaagin, waxaan u malaynaya inaysan waxba kasoo kordhaynin ama ay waxba siyaadeen. Marka telefoonka ayaan u laabanayaa. Asalaamu calaykum. Waalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Walaal, barnaamijka ayaan kugu soo dhawaynaya, magacaaga meesha naga soo wacaysa? walaal, magacayga waxaa la yidhaahdaa Maxamuud, waxaana kaala soo hadlayaa dalka Ethiopia, gaar ahaan magaalada Diridhaba. Okay, Maxamuud, aad ayaan kusoo dhawaynaya walaal. Maxay tahay ra'yiga ku aadan barnaamijka horumarka dalka? wallaahi, runtii wax aad loogu farxa weeye barnaamijkan hadda aan fiirsanayo, iyo dhismaha iyo dhulka iyo laamiyada quruxdooda, runtii wax aad iyo aad loogu farxa weeye. Waxaan aad iyo aad ammaan ugu soo jeedinayaa guddoomiyaha gobolka Banaadir ee duqa magaalada Muqdisho, oo runtii dee aad u horumariyey. muxuu ahaa ii sheegay halow, may maqashaa? Halow, kuma maqlayaa. Marka uu aad u horumariyey oo runtii soolaro iyo muxuu ahaa jidadkii iyo laamiyadii iyo wax qurux badan kusoo kordhiyey, runtii waa geesinimo, waana u mahad celinayaa. aad ayaa u mahadsan tahay. maxaa isleedahay Maxamuud, oo waa lagu soo kordhin karo? waxaa kaloo runtii aan rabaa inaan aad ugu sii mahad celiyo ninka guddoomiyaha isla mistarkii tarsan, oo ah nin wadani ah oo soomaaliyeed oo soomaalinimada ku weyn tahay. dhibaatooyinkii ka dhacday South African uu aada uga xumaaday, kana muujiyey muxuu ahaaye dee bandhir soomaalinimo. Waxaan ku casumaynaa insha allah, hadduu ilaahay yiraahdo tartan, inuu yimaado magaalada Jigjiga oo uu ka qayb qaato, uu eego sharing experience wax la yidhahdo, uu la sameeyo marka muxuu ahaaye Jigjiga Mr. Suldaan oo runtii horumariyey muxuu ahaaye magaalada Jigjiga. waan ku casumaynaa, innagana casumaynaa insha allah, hadduu ilaahay yiraahdo, waana lasoo xiriiraynaa. waa nin wadani oo soomaaliyeed, waana taageersan nahay. Maxamuud, aad iyo aad u mahadsantaa. qadka xiga ayaan dib ugu laabanaya. asalaamu calaykum. asalaam. walaa, barnaamijkan kusoo dhawayna, magacaaga meesha naga soo wacayso? Waxaan kasoo wacaya London, Cabdixaaji aa la yidhaha. Cabdixaaji, waa kusoo dhawayna walaa. maxay tahay ra'yigaaga ku aadan barnaamijka horumarka dalka? Waxaan jeclaan lahaa dugsiyadii hoose iska xaqoobsad aan ku dhisnay in la tusiyo heerka ay marayaan, oo barnaamijyadan qolyahan yimid soomaalida caawinayo inay dugsiyada hoose kasoo bilaabaan. ciyaalkii dugsiyada hoose waxay u baahan yihiin waxbarasho number one, kuwaasaa noogu daran ciyaalka koolada dhuuqa iyo waxaas oo dhan, in dugsiyadii wixii baabaay dib loo dhiso, wixii dhisana la hagaajiyo, ayaan jeclaan lahaa hadii ilaa yidhaa. Waa lagu shaqadaas waa lagu jiraa, howlo badan ayaa laga wadaa, wax kasta waxaa la jecel yahay inay sidoo hore kusoo noqoto, ama bilicdii ay dalka Soomaaliya laha jirtay ay adduunka dib ugu soo laabato. marka waa mida kale, waxaan jeclaan lahaa inaan soo tusin sawiradii anaga waddanka dhowr iyo soddon sanaan ka maqanaa, sawiradii iskoolaadkii oo la dhiso waaye, saldhigyadii booliiska oo ciidamadii hortaagan yihiin oo la dayactiro haayo, oo gaarka wadooyinka waa argoona iyo layrka aada u fiican yahay, laakiin saldhigyada iyo macnaha waxbarashada aada muhiim noogu ahaan lahaa, iyo biyaha hadii ilaa yidhaa. Iyadana waa insha allah waa soo gudbin doona hadduu ilaahay. maqadka xiga ayaan u laabanaya. asalaamu calaykum. asalaamu calaykum. calaykum assalaam. walaal, barnaamijka ayaan kugu soo dhawanaya, magacaaga meesha naga soo wacayso? Faarax baa la yidhaahdaa, London baan kala soo hadlayaa. Faarax, muxuu yahay ra'yigaaga barnaamijka caawa ku aadan?
رأيي وحوي أن مرك مريوات أبدا وما حسنتهن صورتها قرقرح لبنان سود ديسان أتكسر ديسان أن وحنكحوا محيطة إن سود دين إن عاد إن مجال هذا قد من إصبارات تعلو مركا تعصلا إن أتكسر درتين ويفعنا الله أيضنا سيدا أي دتك اللغو وعي قليل أي إن أي مارك إصبارتنا لقاق عالو مجال هذا فارح أو هرمر مكلي لا إسبارة ماشل موت على ما أنا أسوق الكرتبة وح هرمر ككين هي وإسبارة دي ماشل لقى قد سمعها أو حلو ما يدها ما وين أضيع ذا كم صوت درتها وحكم تها هرمر ك هذا مقدشة أما ذلك سمعت أنت بدل ما إسبارة على مجرته هذه ما سنتقد كحجة يا الله منا سلام عليكم هلا سلام عليكم وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. والله برنامج كيف يكون سدواني ما قاعد ماشي نقص وعيسو. وحان كاس وعيا ملي را مقدس شو بتقانا؟ سوى عن. هذا يكون سدواني نوال. يلا ما قرأت. يلا ما يسا. ها والله كم عليا ما قاعد. يجي عبد القادر اللي رادا وكم هسنتهين إنك استود ملي في معرفة بدن حد ويلك وعبد علي حاج كاس وعنجريس وكلا وحموش شيء رامي كان وعد دينا. iskoolaad kina bisayo heer lira IOM ayaa shaqadaas uga gacanta ku hayso oo dhisma ka wada Muqdisho magaalad okay wa wa waana sedimentation project oo ay mashruucaas bay wada dani waxaan nayninaa engineer ka soo bartay wadanka Pakistan xagga civil engineering ka dibaatooyinu waa jiraan wax dheefna waa jira dibka jir waxa kamina dad baa waxa loo keenay mashruuc waxa la yiri waxa la rabaa in la dhiso iskool gudoomiyaha degmooyinka dadka dhiba naftu keenay laga ma shaqeyn karo waxay rabaan walaan loo joogin inkan dhayn ugu haa inaad sheegtiin maartii marka dadkii qusays loo sheegan waa la qabil hay ninka yiraa tarsan qeyr Allah si uu dadaali laakiin waa hal qof oo maartu waxa soo dhamaal maxallin karo marka dibku uu jiraa sheega dibka jira dheefta bisa soo hormarayna ma garad anaka dibaan nahay sadanaan dadkii maartu professional oo dadka shaqeynaya hadalka dawladda waa la tixgeliyaa waa in maamulkan ayaga looga dambeeyaa laakiin si hay'ado iska yimaado oo dalku wax ka qaban kara ma jiraan idinku aan dawladda soo maran hadalka dawladda waa la tixgeliyaa waxaan waxa iska lahayd hay'ad liira IOM procedure wuxuu ku yimaado oo sharci ah magarad laakiin hay'ad weyn aanan ku dawlad soo raacdo walaal nidaamka dawladda raacday dawladda ay la socotaa waxaana dantu xafiiska wuxuu ku yaala gudoomiyaha gobolka Banaadir xafiiskiisu ku yaala meesha ayaa shaqada laga baxshaa tenderka meesha laga baxshaa dadka meesha laga siiya qof walba xaliir qalabka qaaday shaqada ku guuleystay bax soo qab hadii la yiraahdo ay kaas baarab ku dheera ilaa haddii iskoolkii loo dhisay waxa loo dhisay gudoomiyaha degmada dartiis marka waxyaalan noocaas ah ceebtaas aad jirtay raayiga muxuu yahay ku aadan horumarka dalka raayigayga walaashay ku aadan waxa weeye tala ahaan aniga waxaan qabaa macnaha kasto waxa weeye horumarku dadku waa horumarku iska imaanaya laakiin wax kasto waxa xukumo amniga sax marka boqolkiiba boqol waxa qabaa hadii amniga wax laga qabto in horumarku imaanayo dadkuna dad maskax iyo aqal iyo xoolo haysto ayaa banaanka wada jooga oo wada sugaya wadanka amaankiisa kaliya wadanka amaankiisa waa arta hadda soo sugan yahay maahan sidii hore maya maahan boqolkiiba boqol amaankiisa hadda wuu fiican yahay laakiin macnaha ilaa xad maahan oo maartay investment weyn lagu samayo oo qof kasta macnaha qurba maanta dadkeenna meesha wada jooga qof kama harteen sidaan u badannahay haddii maanta wadanku sidiisii hore uu kusoo laabto cabdi maxaa isleedaa fikir ahaan waa la qaban karaa والله واحد قبى فولنتري هان إن الكشقي نبغل كي وبغل ديار أنا ولا نهاي أنا ضد كي أنا ضقربها جار هان إن فولنتري كشقي نديار ولا نهاي وإلى حد يمكن لو طلق له لكن ما رأيتي دي هذي واحد كاستودي الله بالله وهاي جاية ضد كي جدها ضل كصومالي كل سكان محادس ليه له سي وقى يبقى هذا كلام أنا بتقولي ضل كصومالي أما فرق والله يقولوا حيو خيبقى هذا كلام ضد كده ضد كده طلق راع النقطان وضد كده توفيق يشو heer bal gaari kara laakiin dadku laftigoodu inay hal meel soo wada jeestaan oo ay isku raacan ayaa kulso soo jeedi lahaa okay kaasna wuxuu ahaa Cabdi oo naga soo wacayay London aad iyo u maasay qadka xiga ayaa u laabanaya assalaamu alaykum assalaamu alaykum wa alaykum assalaam wa rahmatullahi wa barakatuh barnaamijkan ku soo dhawayna magacaaga meesha naga soo wacayso
magacaygu waa Cabdiraxmaan Maxamuud Cali oo kaasoo ah South Africa. Cabdiraxmaan, aad ayaan ku soo dhawaynaa walaal. Kuma sunday baa South Africa ayaa naga soo wacaysa. Allah kugu nabad yeelo. Maxay dareenkaagu ku aadan abow barnaamijka horumarka dalka? Wallahi baa dalka la wada noqdo oo laga wada shaqeysto, qof cirbad wareejiyo, qof kabo wareejiyo, wadanka wali waa maal gashanay inaan xaqano wadankeena dhisano oo aan ka sameyno aan samaysano wax la yiraa dib u dhis iyo iska wax u qabso dadkan waxay kusoo dhiseen wadanka wax u qabso iyo dadka qurbaha joogay sawada laabtaan wadanka looga tago looga dhisto wadankana ka iska leh. Cabdiraxmaan, oo South Africa ayaa joogtaa ayaamahan xamaasad ayaa ka taagneed, marka ammaankiina suuya? Wallahi hadda baa ku fiican alxamdulilah, waa nagu nabad yaal. Hadda waxaa noo qorsheysan inaan iskaga noqono wadankeena maadaama wadankan lagu dhibaateeyo. Cabdiraxmaan, wadanka dhinacee ka jirtaa South Africa walaal? Waxaan ka joogaa meel kunista miiraba. Okay, maxaa qorsheynaysaa masladaha Soomaaliya ayaad jeceshahay dib ugu laabato? Insha allah wadankeena u hagaagay dowladan helnay Muqdisho inoo laabtan jeclaan wadankii waa nabad alxamdulilah, saasaan rajeynayna business kamaysa wadanku laabto. Dadka Soomaalida kugula nool wadanka South Africa maxaa isleedahay, maxaa ra'yi u gudbi laheed, maxaa dhihi lahayd sii joog maaliyada mise waxaa kula daarmay dalkooda in dib ugu laabtaan? Inay wadankooda dib ugu laabtaan maadaama meeshii aysan ku haysan nabadgelyo. Meeshii nabadgelyo ku haysan, sharci ku haysan, isqadari ku haysan, qaxootinimo ku haysan. Haa, ayadan wax meesha ku jira. Aad ayaa u mahadsantahay Cabdiraxmaan, walaal Allah kugu nabad yeelo adiga iyo Soomaalida kula deganba wadanka South Africa. Kaas wuxuu ahaa Cabdiraxmaan oo naga soo wacayay dalka South Africa. Soomaalida South Africa ku noolna waxaan jeclaan lahaa inay isagaba ay fiirsadaan dantooda oo dalkooda hooyo dib ugu laabtaan. Qadka xiga ayaan u laabanaya. Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa ku salaamay aabaayo taleef programkaaga wanaagsan aad soo gudbisay. Mid ka qaalisan walaal, magacaaga meesha naga soo wacayso? Farxiya ayaa la yiraahdaa, waxaan ka soo wacaya Sweden. Farxiya, aad ayaan ku soo dhawaynaya walaal. Qofkii ugu horeeyay Sweden naga soo wacaya tacaaw. Maasha allah, aad aan ugu faraxsanahay aniga laftigayga inaan ka qayb galo programka quruxda badan aad ka soo gudbisay Muqdisho. Maxaa yeelay Muqdisho waxa weeye magaaladan ku dhashay, ku barbaaray, kuna soo koray. Aadaan ugu faraxsanahay, uguna reeyaqsanahay isbedelka weyn ee ka dhacday dalaasti ugu dambeyntii 22 sano oo dhibaatada ka jirtay. Farxi, maxaa is leedahay dalkii Soomaaliya dad waa qaban doontaa? Mase rajeynaysaa inaan Soomaaliya dib ugu laabato? Aadi aad aadi aad ayaan ugu rajeynayaa, hamigaygana aad ayuu u kacsan yahay. Maahan ugu dambeysay ee nabadda noo curatay, waxaana jeclahay insha allah marka ugu soo horeysa inaan kusoo noqdo wadanka aan volunteering xataa even ugu shaqeeyo ka qayb qaadashada nabadda. Maxaa isleeda waa lagu soo kordhi karaa nabadgelyada ama horumarka ahaato, maxaa isleeda waa lagu soo kordhi karaa dalka Soomaaliya meel kastoo ka mid a Soomaaliya? Wallaahi waxaan isleeyahay wax kasta ayaa lagu soo kordhin karaa, waxaa laga qayb qaadan karaa dib u dhiska magaalada, waxaa laga qayb qaadan karaa nadaafada. For example, ani waxaan ku dhashay magaalada Hodan, Kaasbal Baraale, xaafada Hodan, weli ma aanan arkinin program laga soo duubay. Waxaan jeclaan lahaa inuu maamul goboleed maxaa la yiraahdaa gudoomiyaha Banaadir Maxamed Nuur Tarsan inuu wacdaro naga tusiyo ama ay aan ka qayb qaadano even xataa jidadka dariiqyada nadiifinta, masalan xaafada Suuq Siigaale, meelahaas oo dhan in nalaga tusiyo program fiican ayaan jeclaan lahaa aana ka qayb qaadano dadweynaheena meel kasta oo Soomaaliya ay joogto. Farxi, aad ayaa u mahadsan tahay. Insha allah waad ku daawan doontaa meelo kamid a meelahaas aad tilmaamayso ee dalka magaalada Muqdisho kamid a. Taasi waxay ahayd Farxi oo nagasoo wacaysay Sweden. Qadka xiga ayaan u laabanaya. Asalaamu calaykum. Waalaykum asalaam. Waal barnaamijka aan kuu soo dhawaynaya, magacaaga meesha naga soo wacayso? London idinka soo wacaya, waa Ibraahim Macalin. Ibraahim, aad ayaan kusoo dhawaynayna walaal. Maxay tahay ku aadan barnaamijka horumarka dalka, maxaas is leeda waa lagu soo kordhi karaa? Barnaamijka markaad fiiriso in sheega definitionka horumarta dalka waa in sheega arrin fiican waay makarati sax. Marka horumarka macnooyin badan buu leeyahay, makarati horumar marka la horumar waxa waaye horumarka dhinaca in sheega caafimaadka, horumarka isbitaalada la dhisaay, in sheeg dadka ka shaqeynaya maarkino la dhisaay isbitaaladii, tan kalena waxa waaye dhinaca horumarka
waxbarashada ala leeyahay mudaratay horumarka wax kasta uu noqon karo oo dalka gudihiisa ka dhacaya ama laga sameeyo oo lagu soo kordhinayo bicda laga sameeyo horumarka waxa uu noqon karaa dhinaca aan arkayno in sheegay infrastructure ka leeyahay marka hawada dalka aan hadda Soomaali waa burburtay ma ogtahay haya markana sida loo dhisi lahaa wadooyinka sida loo dhisi lahaa sida loo dhisi lahaa markana waa in sheegay aeroboorada si loo dhisi lahaa sida fardada loo dhisi lahaa waxa la yiraahdaa meelaha ugu muhiimsan oo isleedahay wax in looga soo celiyo ama waxyaaba badan laga bedelo oo ugu muhiimsan bulshada Soomaaliya ee isleedahay adigu raay ahaanta isleedahay meeshaas wax ayaa aad uga dhiman intee waa isleedahay waxa waaye waa badanta waxa waaye horta caafimaadkii dadka u baqan waxa ummadu taabanaya markaas caafimaad in isbitaalada in la dhiso waa number one. Number two waxa waaye in la dhiso iskoolaadkii la dhiso ardayda meeshii dugsiyadii in la dhiso waxaasada caafimaadka iyo waxbarashada lagu dadaalo waxbarashada iyo biyaha biyihii in bantaqaana in lasoo celiyo biyihii oo caafimaadka lahaa dadka cabi jireen in lasoo celiyo lagu qubaysan jiray in lasoo celiyo maxaa ku qorshaysaa Soomaaliya dib ayaad ugu noqon doontaa ya qorshe maxaa ku qorshaysaa inaad Soomaaliya haddii aad ama aqabatid ama aad sidoo kusoo kordhin doontaa haddii aad dalka dib ugu laabato dibanda waxa waaye waxay ku xiran tahay xaaladda markaas jirto wadanka ii sheega anuu haddaan tegin waxaasan qaban kara an ma dhihi kara laakiin dhibaatada wadanka taalo markaan dhulkaanta dhibaatada markaas wadanka taasho in la arko caafimaadki miya marka wadooyinkiibi yaa igaralaa okay marka waxaad isleedahay wax lee haddii aad kusoo kordhin doontaa laftarkaagu ani waxaan kusoo kordhin karaa dhinaca qorsheynta maarkino iyo wadanka sidii loo dhisi lahaa wadooyinka si loo dhisi lahaa ii sheega iskoolaadkii si loo dhisi lahaa beerihii okay aad ayaa mahadsantaa walaal qadka xiga ayaan u laabanaynaa asalaamu calaykum asalaamu calaykum calaykum asalaam walaal barnaamijkan kugu soo dhaweyna magacaaga meesha naga soo wacayso walaalay waa waxaan deganahay sweden aan deganahay maxamed carsona la yihaahdaa maxamed aad ayaan kuu soo dhaweynaynaa ha walaalay barnaamijkiina aad baa u dhacsannahay annaga dadkii hore oo xamar degnaa jiray baazana la yihaahdaa nahay haye kolka maaragtay horumarka la gaaray aada baa ugu faraxsanaa inkastoo horumarkaasito nadaafada badi hooyooyinka arrintooda wax aan hilmaami karna ma aha maxamed xamar idinka ayaa idin sugtan adigu soo laabatiinood ah hawsha aad dhinac ka qabatay aniga waa ku soo laabanaynaa aniga waxaan ahaa jiray dadka maaragtay xagga daawada gado farmashiyaasha ku leh laakiin ballan waa inaan tago oo maaragtay farmashiya aan ka furo okay soo dhanka caafimaadka ayaa ku fiilinaysa da xagga tagtay teeda kale waxaan hambali u dirayaa gudoomiyaha gobolka banaan diro tarsan horumarka weyn oo xamar uu ka sameeyey tarsan waxaan jecelnahay asigoo nool inaan taalo u dhisno tarsan haddii aan lala shaqeyn oo bulshada soomaaliya meel kasta aysan la shaqeynin keligiis inuu shaqeyn doono soo kulmaan maya ballan waa la shaqeynana xamar waa imaanaynaa waana dhiseynaa hadaladiisa ayaan ku jirtay daawo dhacday iyo kuwa keenaya kuwaasaan rabnaa inaan suuqa ka saarno maxamed aad ayaa umahadsan tahay kaasina wuxuu aha maxamed oo isbiri naga soo wacay qadka xiga ayaan u laabanaya asalaamu calaykum waalaykum assalaam walaal barnaamijka ayaan kuu soo dhaweynaya magacaaga meesha naga soo wacayso waa mahad calimiro kaga soo wacay wadanka finland mahad aad ayaan kuu soo dhaweynay walaal ayaad mahad adaa mudan walaalay mahad maxaas leedahay horumarka dalka oo lagu soo kordhin karaa walaalay waxaa lagu soo kordhin karaa horumarka dalka kolley horta mar hore gabadha igii hore waqtigii hore soo wacday ayaa waxay ka hadlaysaa arrimo kusaas dhinaca xayeysiinta marka waxaan jeclaan inaan ka qayb galo dhinaca xayeysiinta haddii aad dalka dib ugu laabato goor ma jecesha inaad soomaaliya dib ugu laabato mahado aniga insha allah mar dhow horta isla sanadkaana u baahanahay annaga waxaanahay dadkii dhowr iyo labaatanka sanadood dhowr iyo labaatanka sanadood ka maqnaa wadanka marka aad iyo aad baa hadda u jeclaanaa inaa mar dhow ku laabto kolley isla sanadka dalku aad ayuu idinkugu baahan yahay qurbada joogta soomaalida meel kasta jooga haddii dalka tagaan aad ayaa lagu baahan yahay marka waxaan rajeynaa inaad mahadow inta ka soomaaliya tagto aad kasoo qayb qaadan doonto horumarka dalka waxaan ka qayb qaadanaynaa kolley horumarka dalka aad iyo aad baan diyaar ugu nahay ana waxaana balanay magaalada dadkii kusoo koray
marka waxyaabahan ka qayb qaadan waxaan ka mid ah dhinaca dhismaha dalka anagoo rabnaxdaana daayac nusnaxdaan ka qayb galna wax walba waddanka shaqo aan furno okay mahad aad iyo umahadsan tahay kaasina wuxuu mahad oo naga soo wacayay finland marka haddii aan qadka ugu dambeeyo barnaamijka caawa aan qabto asalaamu calaykum halo asalaamu calaykum halo hawal barnaamijkan ayaan kuu soo dhaweynaya magacaaga meesha naga soo wacayso abaaye waa gabadhii bilowday oo daah furtay haddana waa soo noqday ra'yigaygii aan soo celiyey qofkii ugu dambeyna waa noqdanta barnaamijka caawa wallaahi waa ugu dambeeya waana ugu horeeya birmi aanaa kasoo wacaya abaaye xaali cali siyaadana aad ayaa umaadsantay xaali marka waxaan rabaa inaan ra'yigayga dib u dhiibto oo ra'yi aan weliba aad socoto u farahayo ay tahay in dadka lala shaqeeyo oo barnaamij la yidhaahdo tabarucaad halkan laga furo see birmaan haddaana diyaara la nahay tabarucaadka xali aad ayaa umahadsan tahay laakiinse waxaad haddii aad dalkii soomaaliya aadiin idinkoo badan aad isku gabangabaysatiin waxaan umalinayaa si aad uga qayb qaadataan okay waxaan xali aad ayaa umaadsan tahay waxaan rabnaa inaan tabarucaad aruurino oo sidaan barnaamijka aad bedeshaan aad ayaa umaadsan tahay xali ra'yigaagaas aad ayuu wanaagsanaa waa ku mahadsan tahay barnaamijka maadaama qofkii ugu horreeya noo soo furna ahayd qofka ugu dambeeya xiran aad tahay waqtiga ayaa waxaan ka wadiishayaa tarfan muxuu qabanayaa haddaan kuwa ka hooseeya iyo kuwa ka koreeyaaba aysan si fiican wax u qaban muxuu la qaban karaa waa in qofka fiican lala shaqeeya oo la garab qabtaa aad ayaa umahadsan tahay xaali waqtiga ayaa noo saamaxayna inaan barnaamijka sii wadno sidaa sheegtana tarsan haddaan lala shaqeyn ama soomaalida dalkii meel kasta joogaan isla shaqeynin waxuma hagaagahayaan daawadayaal barnaamijkan caawinsa ayuu noogu egyahay anigoo xanaanshidana adina socodsiinahay intaan hawada dib ugu kulmi doono waxaan inkaga tegaya asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu badka iyo xooluhu ay ku badan yihiino bidix midig biyuhu ay socdaano bartamaha webiyaan burqanayaan barwaaqada dhulkooda u bariiri waayo baa idiyo ku qabasine